guudahaanba bulshada Soomaaliland waxa laga dareemayaa inay ku soo badanayaan adeegyo caafimaad oo aad moodo in looga faa'iideystay si ka duwan sidii loogu talagalay biraha ilkaha lagu xiro waa arin inta badan ay sameeyaan dhakhaatiirta Soomaaliland ee ku shaqeeya caafimaadka caafimaadinta ilkaha waxana sabab la'aan ay ugu xiraan dad badan oo markaas u badan dhalinyaro oo ay ku kalifeyso isku dayasho ka timi kadib markii qaar ka mid ah dhalinyaradu ay soo xideen birahaasi ilkaha hadaba sababta loo xidho biraha ilkaha ayaa ah mid ka mid ah qaababka loo daaweeyo ilkaha waana cilmi si gaar ah loo barto kana culus daaweynta xanuunada kale ee ilkaha ku dhaca waxana ilkaha loo xidhaa in la toosiyo hadiiba uu jiro qalooc ku jira ilkahaaga qaar ka mid ah sidoo kale waa in la baabiyo hadii ay ilkahaagu ay yihiin kuwa kala fog sababta ugu weyn ee birahaasi loogu xidhayo ilkuhuna waa in la sameeyo cadaadis markaasi lagu sameynayo ilkaha si meesha looga saaro khaladkii ilkaha ku jiray haddaba hadiiba ay dhacdo in si qaldan loo xidho amaba caafimaad darro ay ku timaado waxa imanaya sababo door ah oo ay ka mid yihiin kow in ciridkaaga dhaawac soo gaaro in calciumta ilkuhu ay dhammaato taasi oo lagu dareemi karo saliiliyo badan oo aanad hore u lahaan jirin saddex in jirida ilkuhu ay dabacdo in kala goysyada daanka ay waxyeelo weyni soo gaadho in ilkuhu dabcaan kadibna marka biraha laga furo ay si fudud u soo daataan in lafta daanku ay dhaawacanto haddaba dhakhaatiirta Soomaaliland ayaa arrintaasi waxay uga faa'iideysteen siyaabo ganacsi kadib markii ay arkeen in dhalinyaradu ay yihiin kuwa aad u danaynaya waxaana dhacda in goobaha qaarkood laga helo biro markaasi ama ahaan lagu siiyo dhalinyarada aan awoodin in ay iska bixiyaan dhaqaalaha birahaasi lagu xidhanayo tan ayaa noqonaysa soo jiidasho loogu talagalay in qof kasta markaasi uu yimaado si loo siiyo biro deyn ah ilkahana loogu xidho ma jiro dhakhtar caafimaad oo markaasi soo caddeeyay baahida uu u qabo qofkani haddaba dhibaatooyinka ka yimaada ayaa ah kuwa aad u tiro badan waxaana habboon in qof kasta uu ka taxadiro maadaama birahani ay yihiin kuwa u baahan taxadar fara badan nadiifin joogto ah iyo in dhakhtarka si joogto ah ugu xidhnaato waana mid muhiim u ah guud ahaanba bulshada Soomaaliland wasaaradda caafimaadkana waxa muhiim u ah oo waajib ku ah inay wax ka qabato isla markaasina ay waafajiso nidaamka sharciyeed ee caalamiga ah iyo kan Soomaaliland sababaha ugu weyn ee loo xidhan karo birahaasi caafimaad isla markaasina la ogaado cidda ay gacanta ugu jiraan inay tahay cid mas-uuliyaddaasi qaadi karta iyo inaanay ahayn